عبد الناصر محمد حسن بوني قدومي كحجينكي وري حزن المعارضات كوعود اهنا حلقا سياسي مدح بنان انت بدنا كفالو دا عد بحالة دا كجرة سومالي لان وما انت ورباهين توقو الرمي قدها مقالة دا ايا وقوه الرين تيبا وحا سياسي عبد الناصر محمد حسن بوني استول تاقي حالة دا قودة دالكا قارهان هذا اللاك سوية ري تليها قودة عيدة مدى سومالي لان وما الميه وقودن بيبا سيوين لوقا هذا لها يي قودها سومالي لان maxaa hadaba inagu soo kordhay waxa inagu soo kordhay hadii ciidamada Soomaaliland ahi ay baxeen arinta koobaad horta waa arin ciidan waa arin dawladeed in halkeega loo daayayta laba arinta caare oo haday naga maqan muddo ku dhawaad sanad hadayna wax dheereynba arintiisaasi bulshooyinka uma talaana ama uu ka soo jeeday arintiisa way galeen dawladuna cagtay u dhigtay intaaba waxa ay waanwaan iyo wada hadalba socday hadii taliyaha ciidamada qaranku uu ku hadlay afki ciidamada qaranka iyo haybada iyo waxa weeyeen mas'uuliyadda uu hayo waa tii ku habboonayd horta uu ku hadli lahaa hadiiba se la dhibsaday oo waxa weeye arintaasi laga falceliyey waxay aanu bulshada iyo salaadiinta madax dhaqameedka ay matalaan suldaan maxamed xirsi qani iyo suldaan waxa weeyaan cismaan suldaan cali madar waxaan u soo jeedinaynaa in ay tolka ay leeyihiin ay tahay shacabiga reer Soomaaliland ee qaranka Soomaaliland calankiisa harsada haddii layni diray haddii balla laynagaga baxay haddii waxa aad wax tabanaysaan haddii qalad laynigu sameeyey waxa idiin talo iyo waxa weeye waa shacabiga reer Soomaaliland iyo bulshooyinka reer Soomaaliland ee madax dhaqameedka u tiin ninka suldaankaana waxa lagu yaqaanaa markuu suldaan noqdo bulshada oo dhan iyo ummada iyo samaha oo dhan iyo nabadu matala waan ku hambalyeynaynaa suldaan maxamed xirsi qani iyo suldaan cismaan suldaan cali madar dadaalkii iyo sharaftii ay sameeyeen iyo madax dhaqameedka waxa weeye halkaasay galxajis ay sameeyeen iyo shaqadii badnayd ay soo qabteen waana ku hambalyeynayna dhanka kale siyaasi Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni ayaa waxa uu la hadlay beelaha iyo dadka wax ka tabanaya Soomaaliland isagoona sheegay inay ku casuumayaan gobolka Awdal hadii sawalaalayaal ay dhacday in waxa weeyaan aad wax tabateen ama gaf aad tirsateen waxaan inagu casuumaynaa oo gogol inay dhegaynaa gobolka Awdal oo ah halkii qaranimada Soomaaliland lagu dhameystiray in aad arintaasi la isku soo gaaro in aad dhulka dhigtaan in wax weyn la wada hadlo sharafta aad Soomaaliland ku leedihiin deegaanada aad degtiin iyo qiimaha iyo bulshooyinka aad matashiin sharafta aad Soomaaliland ku leedihiin waa in aad ilaalisiin annagoo og in qaranka Soomaaliland wax ku marnaba dhibaato ku ah inaynay niga suurta gelinin inayna marnaba iniga suurta gelinin wax ummada ka nixiya inayna marnaba iniga suurta gelinin wax cadiga Soomaaliland ka farxiya annagoo intaaba og waxaan inigu casuunay gobolka Awdal ku soo dhawaada waxa weeyaan dhibaatada aad tabanaysaan shacabiga reer Soomaaliland ee gobolkan ugu horeeya halaynila arko inayna inaga noqonin in Soomaaliland maanta iyadoo ay taagan tahay meel figti ugu sarreysay in Soomaaliland maanta loo baqama in una biqimayno cid kale hadii looga baqayna cadawga Soomaaliland baa looga biqiyay idinka laynaga biqi maayo idinka waxaan inagu ognahay qaranka Soomaaliland cadowgiisa cidda ugu horeysa ee ka difaacda inay idinka ahaydeen imikana aad tihiin walaalayaalow tubta toosan baad ku soo laabanaysiin waxaanu dowladda Soomaaliland iyadana u sheegaynaa in shacbigeega iyo madax dhaqameedkeega iyo cidda ay hawlgelisa ay cagta u dhigto ay waxa weeye ballamahii iyo waxa la galo sideeda ay u fulaan iyadoo nidaamka dowladnimo iyo shuruucda dalka iyo qawaaniinta dalkana aan laga gudbaynin in iyadana la ilaaliyo idinkana waxayna leenahay maanta Soomaaliland halkani waa halkii lagu dhisay gobolka Awdal waa halkii Soomaaliland oo maalinka maanta ah ee wax xaaladeeda la ogaa bulshadeeda iyo odayaasheeda iyo dadkii qiimaha lahaa ay dhabarka u riteen Cimraan Xuseen Aadan wararka muuqbaya telefishanka caalamiga Star TV Borama.